dadka technical-ka ah arintan ku jiray in ayaga bal warbixin kooban la siiyaan oo 2 minute ah kadibna anagana waxaan ku darsano wixii markaas aan qaban karno maalin soo qabsano marka gabadha soo dhawaynaa ayaa hormaraya I'm here to ask him for the vote. And Marka and Hartwaran, that's the Korea Hadley, Walsh, Walla, Skumera, Sona, Hadana, see one Ukalajid in Amakan. Marka, that is one of the reasons I came into the board and make sure Marathi, we all. Together and work together as a team. Mafan. At the end of the day, we're all refugees. We came here with nothing. Mafan. I don't care what people say. We're all Somalis. At that Hafiz Tagno, we represent our country with Somalis. Mafan. If we're asking something, we're asking for Somalis. If we're helping people, we're helping with Somalis. Mafan. Marka. And so, since we're all Somalis, Marka wa Hawaii, in an Wahisla of Sama. Oo wax isku darsano oo rag iyo dumarba maaragtay we all here together maaragtay inaan wax isla wadaagno ideas ha ahaato shaqa ha ahaato marka anaa soo wacay aadan waxaan ku dhahay nio hoola haysa cumaraan wacay marmaarkaan wacay saamiyaan la hadlay ma fahmtay mareyaan wacay arfaada marey xalay iyo la hadleen maaragta isku keenay way wada hadleen si fiican u sheekaystan waxaan ugu gaaray in laysla wada shaqeeyo ma fahmtay waxaan haysano waa 3 isho ma fahmtay marka hawshana waa qabanoona magacna ma haysano marka mana wasno warna i raaci tirna waxa waa soomaali waxaana waa shaqeynoona waxna ogna ma leh ma fahmtay marka waa in la ogaada inaan soomaalis ay caawinooyaan demokraati ma fahmtay soo shalay saynaan soo sameynay Or oh, Somali diaspora, we are not community. We already have community. So I don't want people make mistake and say meeting can already some people are good meeting or community. No, this is not a community. This is a political. Magaalada way weyntaa we have enough funding for everybody. Marka waxa rabnaa qof walba walaalkiisa, asxaabtiisa, dariskiisa inuu wuxuu u sheegi karo, u sheego oo la codeeyo talaadada wixii gaariyaan heesto nagu caawin karaan, nagu caawiyaan wixii taleefano la diri kara la diro inaan haddee gabdhaha ila socdana waxaa ku darsanay. Soomaalida allaana joogta dadka ugu xubin noqon goboladu dadkoodu way noqon waxay u muuqdaan ama gabadha wadaa ama wiilha wadee dadku waa isdaba socda iyagoo waxoodiina kala wata bay soomaalinimadiin ku socdaan sida marisoro kale waxa jira gabar yaroo waddankaada ragtee meeshay noo tagtay xalay markay la hadasho walaa way qaraxanta subaxa lagu dhexa aan la hadlaa ilhaam ama xal way yaabtan xaaj ku dhacay dad badan baa tihiin marka laydin tiriyo dadka ugu badanaa noqotee siyaada xitaa ka badan laakiin dad muuqda ma nihiin marka waddankaa waa ku baabaanay ilmana nooma noola annagana ma noolin intaynu dad isku dagaalamayno caruurteena jeelasha ka buuxa oo xitaa waayeen qaarkood salaada culimmada weliba cabdinaasi waxaan aad ugu sheegaya culimmada allaana joogta waxay aad uga gaabiyeen sida masaajidyada isugu duubnaan lahaayeen inay jeelashan ugu duubnaan dad badan oo muslimiina xiran oon haysanin cunto oon haysanin sal iyo ku seexdaan allaana waa in la kaco rag iyo dumarka waa inaan kacno ninkan haddii uu meeshaan qabsado wuxuu ballan qaaday haddaynu isku duumannahay inuu wax inoo qabanay uu ballan qaaday laakiin haddaynu kala baxno waxba inooma qabanay oday waxaa jira ahaan chancellor oo waddankan 3 gool hadda qaatay tan 3aad qabulgareyo dadka ugu horreeya la foodgareeyo la ordaya waxa u geeya dad badan oo sharciyadu ku xumaaye oon u geeyey oo migrationka sharciyadu uu sameeyaan jiro dhibaatada dhacday waxay tahay 3 boqol oo qof aan midba nooc ugu tagaa wuu soo wacaybaa whos this
waana arin